السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال إذا لهنتين بملد جوكتامبا أدبن إذا السلام عينا سوى البنو داوني سان يدونك دعليس ملد جوكتامبا إن وحندونا قلبت إن ويدينا تدوينا كنا الحفظ إسلي سؤاله إن محوا هاي إن شاء الله سيد عادنا أهد با إن عن سلارقنا قفل بي إجواب تيسا يوم محوا هاي إن سيدي وحود عان إن شاء الله نلس عدد قاش جانان أرنتي سنة وحوي Soomaali oo dhan inta aqalka soo ku farxaday Soomaali meel kasto ay joogto gacmaha is haystaan dadka masuuliyiinta waxa horta nasiib darro ah oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya lama rabo shan nin iyo saddex nin inay magan uga noqdaan mustaqbalkooda waa inay mustaqbalkooda ka tashadaan meel kasto ay joogan ay isu soo baxaan gacmaha is qabsadaan meesha ay rabaan ay si fiican rufarta ugu fiiqaan markay rufarta sibca u sheeqaan horta waa aragnay aad ma uga mahadcelinaya baraha bulshada iyo midiyaasha aad meel kastaba dhalinyaradaasha tuleeda iyo koo telefishinada iyo meel kastaba waxa weeye mar walba shacabka ka qeylinayaan shacabka marka waxaan leeyahay ficil ku dara oo waxa weeye runta ka sheega nin intu xalana dabada la galay yiraahda ciidamo shisheeye hay waardiyeen runtii waa nasiib darahan leeyahay bismillaah arintaas waa arin aad u fiican waana arin waliba ku dayasho mudan maxay eelay rag sideedaba in dagaal sidiisaba wiil uu ku dhintaa wiil kuma dhasha saa daraadeed ninkaas wuxuu sameeyay waa arin kudayasho mudan weliba gaar ahaan waxaan u sii baaqan ragga kale oo mucaaradka inay cashar ay u noqoto dalka iyo dadka danta khaaska waa in laga tago danta guud la fiiriya dowladda soomaaliya sidaad ogtahayba boqol ruux oo kan badan waxay ku xireen mucaarad waxaa samee intaasoo jeer ay ka tanasushay oo shuruudo lagu xiray waxayna ku tusay danta guud inay dalka iyo dadka u fikirayaan haddii aan danta guud meel iska dhigno danta guud danta khaaska meel iska dhan danta guud aan isugu imaana waxaan aaminsanahay inaan waxba isla weynayna tan maanta arrinta gogosha taalla haddaan u soo noqdo muqdisho waxaan leenahay dowladda ku meel gaarka iyo dowladaha dowlad goboleedka waxaana dowlad goboleedka xaq u leh waxaana dowladda federaalka xaq u leh danta khaaska ah dowlad goboleed inay iska dhigaan danta guud ha fiiriyeena madaxweynaha soomaaliyana iyo dowladdiisana walaalo wax ka fiican ma leh walaalnimada iyo wanaagga ha fiiriyeena hana isugu imaadeen maxaa yeelay kulli soomaali aan nahay danteenaana ka wada hadlaynaa inuu maanta noola kala turjubaano dad caddaan ama dad ajanab ama dad deris ah lama rabo inaan derisigana aan fiirina derisnimada xushmada iyo wanaagi aan fiirina danteena khaaskan aan ka wada hadalna oo walaalnimada iyo soomaalinimada anagoo fiirinayna ana saas ay ilatay insha allah maasha allah marwaagan siyaasadeed ama shirarkan badan ee muqdisho in lagu guuldareysto maxaa u sababa is leedahay waxa uu sabab ah dadaa waxay wataan dalal shisheeya gadaal ay ka wataan waxayna ka tageen danta guud oo soomaaliya weyn ay ka tageen waxayna rabaan dadka ayagii soo dirsaday inay dantooda u fuliyaan maantana waxa ilaahay mahadiisa soddon sano ka bacdina shacabka soomaaliya isfahmeen inuu qabiil meesha ka baxay inuu urur iyo xisbi meesha uu ka baxay intay shacabka soomaaliyeed qabiil meeshooda waa ka dhammaaday danta khaaskana waa ka dhammaaday danta guudna maanta markaan fiirino soddon sano ugu dambeysay dowladda maanta nabadii nolol ayaa noogu dhow annagoona u fiirinayna qabiil annagoo u fiirinayna deegaan annagoo u fiirinayna danta shaqsi aan u fiirinayna marka nimankan meesha fadhiya waxaan ugu baaqayaa waa danta khaaska iska dhaafa iyo dad dowladaha shisheeyana wate danta guud oo soomaalinimada iyo walaalnimada ah taas fiiriya taasna ka wada hadla waxaan aaminsanahay soomaali haddii laga dhexbaxay inaysan ay isdiidaynin inay is wada fahmi kalaan aan aaminsanahay insha allah maasha allah aad baad umahadsantay walaal allah ku jiro soo dhow waxaa la dhahay cabdullaahi ibraahim asmaan cabdullaahi ibraahim waxaan su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay su'aal aan weydiinayna mujtamaca kunool xafiis islii diyaar baan wax su'aashan ku weydiinaya waxa weeye wasiirkii amniga dowlad goboleedka jubbaland oo muxuu ahaayey muddo badan dagaalka la dhexeeyey dowladda federaalka soomaaliya ayaa habeenadii ugu dambeeyey muxuu ahaayey la heshiiyey dowladda federaalka soomaaliya arrintaas iyada waa hadalhaynta ugu badan ee maanta miidiyaha ka jirto arrintaas sidee u aragtaa saameyn inta la eg bayna keeni kartaa kula tahay wallaahi arrin waa arrin muhiim ah waa ninkaas waxaan leeyahay dowladda uu la heshiiyey arrin aad u fiican weeyo waana soo dhaweynayaa aniga dhankayga waad soo dhaweynaysaa isbeddel intee la eg bay keeni kartaa bay kula tahay arrintaas wallaahi isbeddel si weyn ma keenayso laakiin maamulka jubbaland ee jiray xoogaa culays bay ku noqonaysaa oo dhanka sababtoo ah waxaa baxaya ninkan wuxuu ayaa waa ninkii gobolka gada ka waday dagaalka nimankan u xil saarna nin wuxuu ahaa maamulka jubbaland kule quwad adag kule oo xoog badan kule hadduu garabkoodii ka baxay waxaan leeyahay maamulka jubbaland lug dhan baa ka go'da
ما هرت نين نكا كأود بدن مهلي كران واقرت جدنا كمهلي كران وحن لها هي أنقلت هلين لها هنا ينمكاس دولة اللمي دوبان سببتها نبدا يو اسم قلك دولة نمدو ووح أوقف مهمسن ضدكو هديه الشيان واسم مغلانا وح كست دولة نمدا وهجا جيسه مركا وحن لها هي سود وهاي نمكا اسكانن ما شاء الله هذا ما سنشرك استاذ وقت هاي بوا حكى سعد يبريه نودن بي إلا هذا شرر بدن أو قار لو جود رسا يقار هذا سعد بع يا كدير دلك خاصة عصبة مقدشو اسم رواجس يعني شرك هس أما جود رسا كسو هو ينسى شرك هس كسو على عصمة ده محاو صوبة أصله لا والله أرتا سومالي دو أنت بدن اسمه فهنتو مركل أركي دورة شلا أركبا arqalada iyo dib badan ba ka dhaca iyo isla qabsi marka kulli aniga hadda ruux geesa kuma eedaynaye laakiin waxaan kula talin laha inay madaxweynayaashu isfahmaan ay wada hadlaan ma sha Allah anigu raay ahaan iyo fikrad ahaan waxaan u arkaa inay gul Soomaali tahay baan u arkaa ma sha Allah kol horab wax heelba ka qaldana hadii uu dawladdi uu la jaan qaaday uu u tanaasulay shacabki Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan u arkaa guul Soomaaliyeed shalay inta ila dhaxdan ila hadda aad baan ugu faraxsanahay wallahi dareenkay kala ma soo koobi karo marka ma sha Allah wallahi horta dawladda nabad iyo nolol ka tirsanahay marka wallahi guul waaye alxamdulillaah qoladii kale uu ka soo baxayna dabarjab fiican buu ku sameeyay ayaga ma sha Allah marka guul waaye waxaan aqma abir karo قول أن عيني لسوق وكير بالله الحمد لله ما شاء الله إن دقاجون لي أنت كلا كتر سنة معارض وكهر إما سن دولدنا ما شاء الله خيرك بدن أي قبض تي وناجي وما شاء الله فنان كم وقطع مسق ما سكان الحين ما شاء الله إنه كوا كلا يهي وسوه هدية وسوه هنونية سو معارض دن تود جود أي كهضان ما شاء الله سداس أنا إلهي كرجيني إن شاء الله وأنا إلهي نكبرني نمر وربو إن شاء الله تاسع إلهي كبرين سؤال الله كودينا وحوي بريم كنودن بيشرب asmada dalka muqdisho ee shirkaas oo badankood ugu guul dareystay ee ilaa haddana shirka uu socdaa ee maxaa horta soo baad is leedahay in horta ugu guul dareystay shirkaas la qabanayo maadaama dalka uu is leeyahay shirkaasii waxa lagu guuleysan waayay waa qolooyinkan ka hor imaansan madaxweynaha sida mucaaradka iyo labadan gobol oo ayagana maamulahooda ay ka hor imaansan yihiin fikrad ahaan iyo ay ka fikrad dugan yihiin marka waxaan u sababi karaa qolooyinkaasan u sababi karaa inu shirkan dhic suubo oo wax macne leh inuu noqdo laana madaxweynuhu mar walba wuxuu taagan yahay tanaasul iyo dan Soomaaliyeed buu taagan yahay marka ma sha Allah wallahi horta boqolkiiba boqol sidaan u arko waa sida qolooyinkaasan u sababaya inuu dhic suubo shirka baaq u dirsa dhamaan madaxa Soomaali dhamaan madaxa Soomaalida waxaan baaq u diraya inay israacaan oo danta guud Soomaaliyeed ay fiiriyaan masaakiinta ku hoos nool inay fiiriyaan danta umad guud inay fiiriyaan ururka sida uu yahay iyo noloshid ka jirto iyo wadanka iyo xaaladda ka jirto inay fiiriyaan oo dalkooda u tanaasulaan oo u turaanbay taasan baaq u diraya haduu Ilaahay yiraahdo iyo urta nabad waa muhiim inuu Cabdishe Jaran uu sirka guud Jubaland ah inuu tanaasulo oo nabad qaato oo reeb la haawo oo ka ilaaliyo dib ka daayo aad baan soo dhaweynaa dad ragu nabad deeqda marka aanu arriga reeyiga waxaan arkaa inuu Cabdishe Jaran uu tadi wax qaatay sababtoo ah dibki gaaray madaxawo arur la laayay reer la baabay gaari marka maanta inuu nabad qaato aad baan u tagsanahay waxaan ugu talin lahaa madaxa Soomaaliyeed in isku tanaasulaan oo ay dadka shacabka dantooda hoos fiiriyaan coronavirus baa jira arrimo durufo adag badan baa jira marka waxaan jalan lahaa in isku tanaasulaan oo madaxdu dhani ay isku tanaasulaan marka tanaasulka uu sameeyay Cabdishe Jaran aad baan u weynayaa iyo horta jiidan ku jiida qabdalays meesha madaxweyne farmaajo sidaan arko 4 sano doortay 4 sanana dawlad fiican buu keenay iyo horumar fiican buu keenay hadii dib loo dooranayna lagama xuma laakiin waxaan ku talin lahaa madaxweynaha inuu miiska baash kubada bannaanka keeno oo uu soo dhigo sidoo door doorsho xor iyo xaalad wada galo oo loo tartamo hadda waxa muuqatay madaxweynaha sidii barre isku yar baasha isku xajinayo shakimirtay oo wado marka farmaasho ku tir lahaa madaxweyne baasha buudka keen ragga waxaan aaminsanaad keri doonta bay laakiin laamiga kale baan leeyahay leeyahay arintaas arin lagu farxa waaye inkastoo uu yahay nin dambiil qaran galay balse hadduu soo dhiibay waxaan leeyahay in uu noqo qof dalkiisa u adeega inaad shay hoosta kaga jirto marnaba kuma anfacayso marka dawladnimada deeqdo duurkii
dhibaatada uu ku jiray buu ka soo baxay naftiisum buu caabay moogay cid wad wax ku taraya ma laha asagoon baa duruftiisa soo dhiibtay inkastoo fal dambe uu galay balse dawladda uu isku soo dhiibay aniga waan soo dhaweynaya boqolkiiba boqol misleedahaadan ninkaasi awood baa loo sheegtay dawladda way maqoonaysay misleedahay mise waxaas leedahay iskiisu u tanaasulay oo ummada soomaaliyeed u tanaasulay oo saas isku soo dhiibay wallahi ninkan iskiisu isku soo dhiibi karaa oo danta keenta dewaanin duur ku jiro dawladda shisheeye waxa uu tareeyay salka kaga jiro marka danta geesaan dhigi karaan inoo ninkaas wada hadal la waajiray balse aqligiisu wuxuu sheegay kullay midnimada meesha ku jirtay inay u fiican tahay waan gartay hadii ilaahay laga cabsado Soomaaliya maanta Soomaaliya waa laakiin shalay darad midna ma aheen madaxweyne farmaajo soo imaaday Soomaaliya way israacday waxyaalo badan baa wadanka ku qabsomay horumarkii Soomaaliya la diidan yahay shirarka badan waxa loo diidan yahay waxa waa badana waa Jubaland iyo Puntland waxa ka soo horjeedaan aniga waxaan kula talin lahaa anagu waxaan nahay wadan madax bannaan beesha caalamka nooma taliso nama xukumi karto wadamo shisheeye nama fargelin karaan farmaajo waxaan kula talin lahaa calool adeeggaas iyo beer adeeggaas ha ka sii wada meeshaas labada nin waa barasab meel bay ka taliyaan wadanka ma maamulaan aadana malas dhihi karaa nin jeclays waa kugu jiro markaas micnaha maya wallaahi aniga farmaajo wallaahi hataa isu ciidaman ihin waan hataa aan isku dhaweyn soomaalinimaan ku jeclahay wadaninimadaan ku jeclahay adigoo shaki kaagama jiro soomaaliya maanta meesha ee mareysa farmaajo u gaarsiiyey kana ka soo horjeedo hataa wuu aaminsan yahay farmaajo inuu maanta ka soo saaro soomaaliya marka waxaan kula talinaa soomaali inay israacdo ay midowdo wadankooda hal ay u midowaan ay u heshiiyaan danaha guud ee wadanka waxa waayo wixii oo ma taqaanay tanasulada ay kun baa laga suraayay madaxweynaha maadaama uu filna Soomaaliya ka soo baxay oo xalana imaaday taas anaga waxaan u maleynaynaa Soomaaliya iyo beesha caalamku waxay u arkaan tanasulada ugu fiican ee uu sabiyay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad buu ugu mahadsan yahay dhalinyarada meel kasta ay joogaana run ahaantii been kuma sheegayo way ku qanacsan yihiin dawladda nabad iyo nolol dhinac walba hadii ay tahay marka aniga dhaliilka ugu horeeya oo la saarayo waa dani san labaadna waa Axmed Madoobe labadaas nin waxaa lagu dhaliilayaa inay ka cagajiidayaan dawladda Soomaaliya waxaana lala xiriirinayaa arrimo siyaasadeed oo mataqaanaa ay ku xigto dhinaca mataqaanaa ay dawladda kale ama mataqaanaa ayaa lala xiriiray wada sheegay in lala xiriirinayo laakiin wixii jira mataqaanaa ayaga iyo dawladdu baa ku xafeenan leed gacmo wada jir hoos lagu dhaqaal yiri inay wada heshiiyaan oo mataqaanaa shirka la wada galo wadankan hore uu sii socdo mataqaanaa midiyaaga iyo mataqaanaa iyo sidii uu shalbi Cabdirijan way ku farxeen gobolka Gedo iyo qasatan mataqaanaa dawladda Soomaaliya saas amalna uga farxeen fiican leed hadda waxa waayo wadanka oo arkaysa waxa ka socda adbuti la dhaxdada shacabka kuma qanacsan balka dani waxa waayo waxay ku qanacsan dawladda iyo mataqaanaa amirteedu ku qanacsan yihiin hadda shalay dad baa mataqaanaa buu mudaharaadii suubinayay oo la leenayay marka uma baahna Soomaaliya maanta in dadka la laayo uma baahna waxay u baahan tahay aqli iyo xirfad in loo suubiyo oo hore loo socday u baahan tahay marka waxa waayo hadda waxa socda waa mahmahayro mataqaanaa af Soomaali hadii loo fasirana labada dibaadeed isdigaalaan baa la yiri cawska dhaxdooda kulmo marka way faaganayaan moqta marka ma ahan dawladda iyo maamul goboladeed labadan maamul goboladeed waxaan leeyahay arinta ay hadda bulshada isweydiiyaan ama dhalinyarada isweydiiyaan waxay tahay maadaama ay meesha ka jirta maamul goboladeed badan maxay tahay arinta la xiriirta oo mataqaanaa dani iyo Axmed Madoobe ay uga hormaadeen dawladda federaalka Soomaaliya waa arinta la fahmi laayahay oo u baahan in la fahmo arintaas waa gartay marka aad arintaas ana arintaas waxa ila tahay waa arin siyaasadeed oo mataqaanaa la xiriirta dhinac walba la dhigi karaa laakiin xaqiiqada lama fahmi karo aad iyo aad buu maasan dowlad sabran shaqo qaadatay aad iyo aad baan maasan soo dhawaalay wallahi niyo hoow hortaani musharax madaxweynaan ay sanadkan musharaxi madaxweynaan ah waxaan noqon doonaa musharaxa ugu daada yar oo isharaxa sanadkan niyo ii sheeg wallahi Cabdirashiid Janaan wuxuu qaatay waxaan ma ila wuxuu ka tagi doonaa taariikh fiican wuxuu qaatay waxaan qof Soomaaliya yarta ina qaatan sida tusaale ahaan Axmed Madoobe iyo Dani tanaasul ay qaadan karin bisa ku qaatay niyo marka waxaan oran lahaa Janaan maanta wuxuu hiiliyay balad xaabo iyo deegaanada Gedo wuxuu hiiliyay hooyadii ishe murugsaneed aabihii ishe inankiisu dagaal kaga dhimanayay niyo marka waxaan oran karaa Janaan waa nin maanta u baahan in taalo looga dhiso balad xaabo mar hadduu qaatay nabad adduunku waa biis nabadda haddaad qaadatid wax kale ma jirto marka waxaan oran lahaa Janaan waan hogaamiye maanta loo baahnaa kuna soo biiray siyaasadda Soomaaliya aad baan u bogaadinayaa oo na taageersanaa waan gartay aad iyo aad baad u maasantahay shirar baa ka socdaa dalka oo la isku mari lahaa ilaa hadda shirarkaas maxaad rajaynaysaa inay ka soo baxaan maxaase leedahay fikradaad niyo wallahi shirarkaas kan iyo horta Soomaaliya niyo horumar iyo guul baan la jeclahay anigu
نيو حان أرن لها نيو لبضة مدحينة ما أنت هرمر كديدن سعيدن يا أحمد مدوبي هنا إني أرث الصومالية إني بدي أذكر شقستان إيش قد ده يعني وحيلا كلا لوكال كاير هذه نيان كاني وسعيدن يا تصالان سعيدن حدا وحان متلاتة كبدلانت أنا جاي من متلاتة تصالان بدلان بانكا هاي يلي قد ده أنا ده سبحان هاي إيش بدلان ترى هذا حلو أنا ده لقح شو ده من متلانية فرماش وين ندرس كورت ده يا متشان تصالة ودي سعيدن يوم متلات ما هين لا دوقف كان تدبو مسير كذا كترين كرا كانوا حرام كلا لوا أنا هذي نبض قاضي حقاتهن هديكرا هلا هرا على قصة مدحنا يا شقور قاريو لفت قرانيو يش على قولوا قولا ينيم أنكاس بنانو تاجر سنة كان يمكن أنكاس كلا هرم مر بتشعريهن سيدنا يمكن أنكاس كلا نشعرين هرم مر كقاطان كده يمكن أنكاس لوضع نين الله يا سوما لوضع نين بوحرن تاعي وواحد عاد عادي عاد لاقو حماد سوماليا ملفق بلقى كيني سيدني يا أحمد مدوي الله سياسي أو تمامولة هايستان لكني أرتاني أحمد مدوي يا سيدني بحر سوماليا 4.5 لوضع نين بني سياسي سيدي غومتلا احمد اسلام يو سيدني لبداني ما سياسه دي غومتلا فرماجاني سياسه دي ده مركه 4.5 لبداني باني يو غومتلا وايو لبداني ما سياسه دي نوغو جيرا حدنا انيغو مر ولبا حان جعلاي سومالينيمدا يو وخي تناسل احمد اسلام حلايه تناسل سيدني حلايه تناسل لبدينا سومالي مانتو خيرنتاي يا سومالي 4.5 هدا كبخدنا مركه عيد لما سوغين لكن مانتا لبدا لبدا ماامول لسوغيا لو ماامول داروودكا حلاينيو سومالينيمدا هينو ثانك يو.